kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan duhur wanaagsan u diyaar garoobay wararkeena duhurnimo waa 22ka Oktoobar 2020 wararkeena duhurnimo kooda ugu waaweyn saaxiibeyl waxa qayb ka noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo amar ku bixisay in la weeraro xarunta ololaha doorasho ee qeyra ee Muqdisho xogo ku saabsan yaa idin soo gudbin doona ciidamada amaanka waxay joojiyeen barnaamij kan Hir Shabeelle maanta ka soconaya magaalada Beledweyne xiriirka u dhaxaya qorqor iyo lafta gareen ee kala dhaxay madaxtooyada Soomaaliya oo guud ahaan ba go'ay xogo ku saabsan xafiiska ra'iisul wasaare Roblo wada qorshe ka dhana xilibanada ka careysan xukuumadiisa bangiga dhexe ee Soomaaliya oo soo saaray go'aan la xiriira warar laga faafiyay bangiyada lacagta la dhigtay gudaha dalka hantidii ku burburtay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la ogaaday iyo dokumentiyo isdhaafsadeen Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Farmaajo ciidamada gorgor iyo kuwa Kenya oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah xadka Kenya waa xadka degmada Beled Xaaba iyo wararkii ugu dambeeyay Puntland iyo Jubaland waxay gudbiyeen xubnaha guddiga doorashooyinka kaga mid noqonaya qodobadaasi kuba kala yaa qaybka saaxiibyaal wararkeena ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe ino dhaqan balal kara taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada iyo waliba wararkeena gaarka ah halkan ku baahno waxaan ku hormari doonaa sa warbixinta ugu horeysa ee wararkeena maanta Madaxweyne Farmaajo ayaa la leeyahay wuxuu amar ku bixiyay in la weeraro xarunta ololaha doorasho ee qeyra ee Muqdisho ka soconaysa. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay doonayso in ay ku weerarto xarunta ololaha doorasho ee qeyra oo ah hotelka Paradise oo ah hotel ku yaala meel u dhow airport-ka diyaaradaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku siiyay hay'adaha amaanka inay baaritaan ku sameeyaan gudaha hotelka. Waxa ka soconaya inkastoo wararkaas ay yihiin kuwo dhowrkii saacadood ugu dambeeyay ah kuwo soo shaacbaxay sidaan xogta koolna sa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo saaxiibo dhow la ah Xasan Cali Qeere ayaa ku kala tagay doorashada farinta madaxweynaha ayaa gaartay taageerayaasha ra'iisul wasaare Qeere waxna la sheegayaa in ay cabsi ay soo wajahday siyaasiga Xasan Cali Qeere oo horey u ahaa ra'iisul wasaaraha dalka saaxiibo dhowna ahayn madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii baarlamaanka ay bishii July iyo codka kalsoonida ay kala laabteen Xasan Cali Qeere durba wuxuu xoojiyay ololihiisa doorasho isagoo Muqdisho iyo waliba gobolada dalka ka bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed oo ku hormarinaya ololihiisa doorashada hotelka Paradise waxaa lagu xasuustaa sanadkii 2016 xarunta ololaha uu ahaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidoo kale Masar Qeere ayaa sameeyay saaxiibo badan oo ka caawin kara ololihiisa doorashada kuwaas oo kala shaqeeya dhinacyo badan sida baraha bulshada soo xirigelinta dadweynaha kuwada ugu saameynta badan iyo ganacsatada xagga dhaqaalaha oo ka taageeri doona Xasan Cali Qeere ila lagu kalsoonaan karo uu ku dhawaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa inoo sheegay in mas'uuliyiin rajo badan ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan kuwa doonaya in kursiga dalka ay wax badan ka qabtaan ay ku soo beereen talada iyo saaxiibada Qeere dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku waramay in Xasan Cali Qeere uusan dhigaal wanaagsan dhanka siyaasadda ka samaysan isla markaana muddo xafiiska uu joogay uusan si fiican ula dhaqmin siyaasiinta miisaanka culus ku leh dalka gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waliba shakhsiyaad kale oo dalka soo maamul kuwaas oo weli cadowtooyo siyaasadeed kala dhaxaysa musharax madaxweyne Xasan Cali Qeere ayaa hadda ololihiisa siyaasadeed aad u xoogan wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya waxaana loo badinayaa halkaas uu ka sameynayo dhaqaale badan uu doonayo in ololihiisa doorasho ku xoojiyo sidoo kale halkaas wuxuu kula kulmayaa siyaasiyiin badan oo damac kale siyaasadda Soomaaliya iyo saaxiibo badan oo doonaya in isxulufeysi dhanka siyaasadda ay ka sameeyaan doorashada marka la gaaro wararkeena kala waxaa qaybka xiriirka qorqor iyo lafta gareen kala dhaxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqanaya markan mid sii go'aya ee marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyay helina tan iyo markii doorashada ay dhacday heshiiska laga gaaray ka hor abaabulka labada maamul koonfur galbeed ee galmudug waxa uu ahaa mid aad u sarreeya wada shaqeyn iyo saaxiibti dhab dhowna ay kala dhaxayso madaxtooyada Soomaaliya warar soo baxaya todobaadyadii la soo dhaafay ayaa sheegaya in si toos ah u kala go'ay xiriirka gaarka ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo galmudug iyo Cabdicaziis Maxamed Lafta Garan labadan madaxweyne oo si toos ah u fulin jiray rabitaanka Villa Soomaaliya hadda jeer oo xiriir wanaagsan kala dhaxeeyay marka loo eego si maamulada Puntland iyo Jubaland oo markaas aan calaaqad wanaagsan dowladda kala dhaxeynin
waxaana muuqanaysa in markan fulin la'aanta heshiiskii doorasho iyo waxyaabo kale labadan maamul ee si weyn kaga tabareen madaxtooyada ay keentay in guud ahaanba xidhiirku uu yaraado. Ila wareedyo muhiim ah ayaa inoo sheegay in dhinacyada ay isla qaateen go'aan ah iyo go'aan ay ku midaysan yihiin in xidhiirka u jiraan madaxtooyada, gaar ahaan Villa Somalia, waxaa lagu eedeeyay inay fuli wada heshiisyo hoose ay la galeen labadan maamul. Sidoo kale labadan maamul ayaa ka careysan hanaanka loo xulay wasiiro oo shaqsiyaad ay wateen oo saaxiibay ahayeen ay ka dhex waayeen liiska golaha wasiirada, waana sababta xoojisay in xidhiirka u jiraan madaxtooyada. Qoorqoori lafta gareen iyo waare waxay ahaayeen garbaha dowladda Soomaaliya, waxayna kula safteen wax walba oo dhanka siyaasadda ah. Marka loo eego muca khilaafkii xooggana ee kala dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland, waana sababta ilaa hadda loo magacaabi la'yahay xubnaha ku matalaya doorashada labadaasi maamul aan weli si rasmi ah aan loo magacaabin. Laakiin Puntland waxaa la leeyahay waxay gudbisay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee kaga mid noqonaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaah Dane ayaa gudbiyey xubnaha Puntland ku matalaya guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal. Madaxtooyada Puntland ayaa si rasmi ah xalay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya liiska xubnaha afarta ku matalaya labada xubnood ku matalaya Puntland. Agaasimi ku-xigeenka madaxtooyada Cabdiweli Timo Cadde iyo Muuse Geele Faroole ayaa xilal ka soo qabtay Puntland ayaa ku matali doona guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale siyaasiga Burhaan Cilmi iyo weliba la taliyaha madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dane oo lagu magacaabo Yasemin ayaa ina qaybka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. 20-kii bishan ayaa ku ekayd muddada lagu ballamay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada inay soo gudbiyaan, balse dib u dhac ayaa yimid. Wararku waxay intaa ku darayaan dhanka kalena xubnahan dowladda federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyey, sidoo kalena maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa horey loo shaaciyey inay gudbiyeen, waxaase dhiman Hiir Shabeelle Galmudug oo aan weli aan gudbin xubnaha guddiga. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guura, waxayna isku diyaarinaysaa doorasho 2022 iyadoo dhaqdhaqaaqyadeeda ay aada loo dareemayo ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan saaxiibyaal. Xafiiska madaxweyne xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa wada qorshe karina xildhibaanada ka careysan xukuumaddiisa ee laga yaabo inaysan codka kalsoonida siin marka baarlamaanka la horgeeyo. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa dalbanaya xildhibaanada dhiggu waa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee aan ka soo muuqan wasiirada inay tanaasul sameeyaan. Waxaa soo baxaya ilaa iyo dhowr xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo markii iska dhex waayeen ay ka xanaaqeen. Xildhibaanada ayaa qaarkood si cad u sheegay inaysan codka kalsoonida siin doonin xukuumadda maadaama cabsi xoogan ay jirto oo ay wasiirada qaarkood ay dareemayaan inay weyn karaan kalsoonida xukuumadda. Mid ka mid ah xildhibaanada laga dhigay wasiirada ayaa si hoose waxaa noogu sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaqyo badan ay wadaan xildhibaanada ku hungoobay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, kuwaas oo marar badan raadinaya inay wasiirada ka dhex muuqdaan balse hadda iska waaya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa nagu wargeliyey inaan keensano dhammaanba xildhibaanadeena si aan codka kalsoonida ay u siiyaan xukuumadda cusub, waxaan qabnaa cabsi xoogan ayaa jirta xildhibaanada golaha shacabka inay ansixi wayn wasiirada, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada wasiirada ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay wasiirada cusub, wuxuuna kala hadlay sidii xildhibaanada baarlamaanka saaxiibadooda ah ay kala hadli lahayeen kana dalban lahayeen in codka kalsoonida ay siiyaan wasiirada si loo dardargeliyo howlaha dhiman. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo magacaabay wasiiro oo badi xildhibaanada ay qaybkiin, balse xildhibaano badan oo ugu tunka weyna ayaa iska dhex waayay wasiirada. Todobaadkan ayayna ahayd markii la magacaabay golaha wasiirada Soomaaliya. Warkeena kale ayaan eegi doonaa saaxiibal. Markan ciidanka gorgor ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenya ayaa ku dagaalamay xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya, xiisad ayaan halkaasi ka jirta. Warkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa xiisadda dhanka military ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wararka laga helayay magaalada Beled waa magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolkaasi, waa magaalada Beled Xaawo oo qaybka gobolkaasi gudaha waxa la soo warramay in xiisada halkaas ay ka jirto. Wararka laga helayay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi gudaha ayaa waxay sheegayaan in xalay duleedka degmadaas uu ka dhacay dagaal la xamray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ciidamada Kenya. Dadka ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay sheegay inay maqlayeen dhawaaq rasaas iyo madaafiye ay isweydaarsadeen labada dhinac, waxaana jira khasaaro, dhimasho iyo dhaawaca. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo xiriiro toos aan la sameynay, inkastoo aysan noo suurto gelin in qaarkoodna ay nala hadlaan,
aan wax ka wadeen sababaha keenay dagaalka ciidamada Kenya iyo waliba kuwa Soomaalida am waxa uu soo ka gaabsaday faahfaahin badan inuu ka bixiyo dagaalka dadka ku nool degmada Balad Xaaba ayaa waxa ay sidoo kale sheegayeen in cabsi badan ay dareemayaan oo ah in dagaalku uu sii socdo gaadiidka waaweyn iyo waliba hubka noocyo kala duwan ayaana xalay la isku adeegsaday magaalooyinka Balad Xaaba iyo Mandheera oo xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya waxa la soo dhoobay ciidamo badan oo Kenya dabaabadka dagaalka sidoo kale diyaaradaha helicopter-ka ee dowladda Kenya ayaa la sheegay in dagaalkii xalay ay ka qayb qaadanayaan maantana la arkay diyaarado joog hoose ku duulaya oo helicopter ah kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka dagaalkan oo koobnaa oo ka dhac duleedka magaalada Balad Xaaba una dhaxmar ciidanka dawladda Kuuba Kenya ku soo aadaya iyadoo xilli dhawaan gudiga amniga qaranka Kenya ay sheegeen in jawaab ay ka bixin doonaan hadii rasaaska ka timaado ciidanka Soomaalida waana tan keentay in xaaladu ay sii xumaato ciidamada amaanka ee dowladda Soomaaliyana barnaabax ka dhacay Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Baladweyne ayay joojiyeen wararka laga helay magaalada Baladweyne xarunta yiraan waxay sheegeen in lamaha amaanka ee dowladdu ay joojiyeen barnaabaxyo maanta ka dhacay halkaas oo lagu soo horjeeday dhismaha maamulka Hirshabeelle barnaabaxyada waxaa dhigay qaar ka mid ah bulshada magaalada Baladweyne kuwaas oo watay boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ay ka qabaan erga kamid ah ergooyinka gaari magaalada Jowhar ee dhismaha magaaladaasi ka soconaya ciidamada ayaa la sheegay inay tageen dadka inay u tageen dadka barnaabaxa dhigay isla markaana ay u digeen oo ay joojiyeen oo ay rasaas ku kala eriyeen qaar kamid ah dadka barnaabaxa dhigaya waxay noo sheegeen in aad kaga xuyeen falka ay kala kulmeen ciidanka dowladda inay dareemayaanse cabsi badan oo ku saabsan xaaladaha amni shalayeen ahayd markii degmooyin ka mid ah gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen barnaabaxyo lagu soo horjeeday dhismaha maamulka waxaana la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya arrintan ay qayb ka tahay ugu dambeynse daawadayaal warbixintan ayaan ku soo gabagabayn doonaa hantidii ku burburtay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee 3 sano ka hor ayaa hadda la soo bandhigay dokumenti ay isdhaafsadeen xisbiga wadajir ee dowladda Soomaaliya aanu helay xisbiga wadajir oo hogaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsamayaa shaaciye dokumenti ku qorna hantidii ku burburtay weerarkii 17-dii bishii December sanadkii 2017 ee dowladda Soomaaliya ay weerarkaasi ku qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dokumentiyadan ayaa loo gudbiyay madaxa dowladda federaalka lala wadaagay 7 ka hor waxana warkan uu dhacay 24-kii bishii December 2017 balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wali aysan helin magdhow ku saabsan weerarkaasi ee dokumentiyada dowladda u gudbiyeen Cabdiraxmaan oo wareysi siinay TV-ga dalsan waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku waayeen hanti nus milyan dollar ku dhow marka laga reebo qasaaraha nafeed ee ka dhalashay dokumentiyadan la soo bandhigay magacyada qaarkood aan helnay iyo dalabka alaabta ku burburtay weerarka xisbiga wadajir xilliga habeenkii 3 sano ka hor la weeraray ayaa waxaa ka mid ah ko gaari aan xabada karin oo joogay lacag lagu qiyaasay 85,000 oo dollarka Mareykanka oo weerarkaas ku burburay 2 abal oo kombiyuutarada qaaliga ah mobelo isuudad sirwaalo shaatiyo iyo wali waxyaabo kale oo aad u badnaa sidoo kale waxaa qayb ka ah lacag gaarisa 35,000 oo dollarka Mareykanka lacag cadaan ah oo la qaatay kuwaas aan loogeyn meesha lala aadan xubnaha waxaa ay sidoo kale maamulka ay sheegeen in dhammaan hantidan ay yihiin kuwo ku maqan sida ka muuqata dokumentigana dhammaanba arintan waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya u gudbiyeen sidoo kalena la waayay ilaa hadda sidoo kale waxa warbixinta dokumentiga lagu xusay lacag gaaraysa 172,000 oo dollarka Mareykanka ah uu lahaa wasiirka tirsan galmudug oo dhul u doonay inuu ku gato lacagahaas ayna weerarkaasi lagu qaatay sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ku waayay hanti gaaraysa 85,000 oo dollar sida ku cad dokumentiga uu soo bandhigay Shadar Xaaji Shadar oo ka mid ah xubnaha xisbiga wadajir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dokumentigan asna ay kaga maqan tahay lacag lagu qiyaasay inay gaareysa 37.2 dollarka Mareykanka sidoo kale weerarkaas hantida badan ee lagu waayay warbixintan lagu soo bandhigay waxa ka mid ah Cabdisalaam Guuleed oo ah talyaha ku xigeenkii hore hay'adda nabadgelyada oo asna sheegay in weerarkaas uu wax badan ku waayay waxaan xusid mudan in weerarkan dhacay xilli saqdhaxa ah laguna dilay 6 qof oo haweenay ku jirtay warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkiini maantana waa intaas qaybta hoose committee-ga ayaa nagu la wadaagi karta aragtida warbixinadeeni halkan aan ku baahinay mid la mid ah nabadgelyo.